كوحها مسايدة قاعد صار كلا لك واحدة غواريش تساك وعصاقة دين دولان عن دقنين لهين لقانا ورقة بين ودكتين وادلها بين كقول مقدي كشره مر والبنا كجره دقال عن لو أجين هي تشكل جودة هي نعيب ضد كلا مسايدة دولان كقول جودة لو عصاقة دي جرا وين كجبي جرا أفهمية تبر أفهمية سكتر صدانة لك تبعت دي كلا داري هرجوه ميليشيا وتمشوا يا لواي كعررين هو بقى لقى فرتي كوا كلا واحد روبين وركي وعيو بدلانين أروح سنة للدلينات دي سين ولا دعوة عاد وحاس واحد كجرا وما جرتوا مصايد النعيب بيخبان أباب الكل جودة بيخبان علاد كل جودة بيخبان تذكر كل علاد ما خبان وإحنا ما أبابولان نك أروح سعيد جاب الدلي أنا قبل بس كده الدلين شاقكم على دجال كنا كاس يعني لدي هوس جلينين أفك بيك دورنا يان وعيسى ورانا أجل يرادو ميرتو بيك العاد أنت وده حيسو تدحو لاري وهردو وأنا دجال كور قبل حبر إسكس عضم على أركي جلب كمان لو آسي وعلى قد عصر ويحي أي سيدين وأن أنت تبري يرو أفحن وصودو هذا صودو هذا مالي ونكسن تقال خبيلة كواسك أون فايا أول كي لغا شيخ ميلهي بالقندة هذا كفيري بان ليري هدا مدو قل قدود شيخال سورة قال جعل رعوي شبال دوس مغليس ما أنت وابا حافظة هاي نبي كنجر تاوه دوكتي نمان كان دريس كاين نان أغلق بلان لهاين متغاني تدك كالانا نقورت اسكو قلجري diris kooda nabeen kasto uga shiraayo hoteelada sudan jiray meelahaas iyo kaaraan iyo meelaha muufada lagu cuno saaki waan soo salaamin hoga hubay no keenayna wa ka reebanay wa ugtina anagu hub ma gadan hubkooda no huba warka sidee rabaan iyo munaafiqnimo inay ma taqaanay idinku sheegana lama rabo warka waa in laga sugaa taliyaha ciidanka xawaadle jeneralka riiran anagu de meelaha kale markan jiraad arkaysiin reerkiigu markuu dagaal galay reerkiiga u dagaalama qabiilkayga baan ahay markaan meel kale jiray markaan siyaasi ku dhaganayay waas ka sheekay kala laakiin dagaal reerkii reer kale markuu dhaco anuu reerkiigan qorag u sitaa dagaalka safka horabaana masay walaahi billaah tala jufan ka dhigna maanta oo ku idaacada ku iinaa nin aan la dilin naaga laga dhaawacay guriga lagu galay dhahaayo anagu ma nihin kuwii qolka ku shiray ma nihin kuwii diriskooda u shiray ma nihin kuwii duulaanka soo qaaday ayaga baa shiray ayaga baa tashtay ayaga baa nacaybka ku jiray ayaga baa soo duulay ayaga baa jabay ayaga baa media taagan annagu waxaan leenaa marka nabad nin walba dan ugu jirtaa meel nabad ka jirtaa horumar ka jiraa diriska kuma duulna mana dilno laakiin marka la daadansada annagu dadka baroortoodan media keenna media dadku ka ooyaan annagu ma ooyno waan la yaqaan waxa la yiraahay way aarsadaan laakiin ma ooyaan dadku waa kala taariikh waa kala aabe wuxuu nin walba ugu gisaayn ma noqdo waad ogtihiin reebel waxba lagu yaqaanaa in hub furtaan in wax dilaan in isxurayaan in aarsadaan in ooynin baa lagu yaqaanaa reebelada kalena waxa lagu xantaa mar walba in colaada ka shaqeeyaan in habeen walba shiraan in wiligeed santayna meel isku meemaano ka shaqeeyaan in dad la dhigo maba jirto maba isku fahanaba maba isfahmaynaba anagu maba isfahanaba waxa kaliya isku fahanaa waxa la dhaan waa waray xabada socotooy intaas waa isku fahanaa qof nagama maqnaado inta tagna soo laayna waxay wadaan ka soo qaadan laakiin tara kale oo annagu ku midowno ama aan isku nimaado maba jirtaba waana la yaqaan hadaa hata aan ku faano macquul ma dadku waxay rabaan iska sheega minni annaga nimba meel u socda nimba ninu farq ku dhagan yahay nimba ninu ka raaraca labada isku dhaw generalkii sanbaloolsha farq isku dhagiyay ma ogtiin dad markii inta qol isku yimaado dad kale dul mugoodi duulaanka ka shaqeyn kara maba nimba laakiin midan ka midaysana jirto ba marka habadu tiraado kurtigeen wa joogna meesha dagaal ka socdo wa tagayna furud tan tagayna waxay wadaan soo qaadina nimanka marka media ka ooynayo macallina la dilay iyo nin aroos ah la dilay dhahayo horta ilaahay sidoo og yahay ninka la sheegayo arooska iyo naagtiisa dhaawaca anagu shaqo kuma lihin ilaahay amar qaati haduu qof walba sidoo rabo uu qof kale dush uga saaro xataa kuma faanayna anagu waxaan dilino waad ogtihiin libaaxu waxyaalaha baktiya iyo hilib meel yaal iyo muxuuna wuxuu disho cuna anagu waxaanan lahayn ma sheegan ilaahay waa marqaati anagu ninkaas ma dilin haddii aan anagu rabno waa isaga faana anaga dilna iska dheelan shaqadayna maahan anagu libaax wuxuu na dilin mucul ninkaas anagu shaqo ku milihin kuwa kaloo laga cararo horjoogi milishiyaad ku jiro hub laga furto wuu jiraa dagaal wuu jiraa in la jibiyey way jirtaa masaa inay carareen wuu jiraa laakiin ninkaas meesha ku dileen waa meel kale burka dirmeed iyo nabaddii sheekh shariif wada iyo dagaalkii u dhaxeeyay iskaga dileen arooska lagu gaadaa liir nin libaax ay ka baqaan buu ahaa liiri meel annaga noo dhuumahan diriska ma nihin annaga waxay nagu soo weerareen miir tuuga iyo galcaad inta u dhaxayso markay noo yimideenne waad iska ogtiin annaga hubleena loo keenaa haddii khawaarish tahay iyo haddii masaay tahayba waxay
anaga noo yimaada hubay oo noo keen aan anaga qararan ninno wuxuu na ugu saayn ma noqdo masaaya aqta dhulka dhiga anuu waxa la yaaba qabiil dhan oo kamidaysan dulmi dad kale oo habeen wal bashar war ma xuduulani soo qaadan sidax dibil la soo dhaaf ma yaro terabeel wa maalin walba ya jabo idaacada ka caab islaayaga duulanka ya soo qaado islaayaga ya soo tashto islaayaga anuu waxa halas kuma tashanaba maba naga suurtoobaysaba hadda tirada tashan qof waxa walaan isku keeno dulmi ka shaqeyna ayaga isfahmin macquul maaha wallah marka waxaan leeyahay ilmada reyaalow saddex dulmi hala kala daayo kow in qol mugdi lagu soo sharaxo la joojiyo in driska lagu duulana hala joojiyo waa masaa ciidan la hadla in lacala calo miidi hala yimaadana hala joojiyo midda afraad waxa iska dishaan in kula daarasho dagaal meel kale ka dhacaya dusha ka saartaan hala joojiyo anagu macallinkaas ma dilin naagtiisana ma arag mana noo dhowa burdiri meed ma degno oo diris ka midni oo ma gaarno oo meel noo dhow ma oo xuduud ma oo meel aan naqaan ma idaacadahan ka maqalna meel burdiri meed xataa ku yaalla ma naqaan marka hadda wixii boosaaso ka dhaca haddii dusha layska saaraayo waa gooni haddii riya wax lagu dilaana waa gooni annagu waxaanan dilin waa dilin dhihmayno kuwaan meyda kaalaya qaata ama u soo dirsada nimankii jareer weyno nala deganaa ee markaad meyd ka carartaan aad idinku soo dhiibi jirnay shiidle intaa wacdaan meydkan aad ka soo carartaan hoggaamiyihii macawisleydiin ku jiro meesha yaal yaallo soo qaata qori celis ma leh annagu qori idiima celinayno laakiin meydkiinna waa idiin ogolnaa inaad duugataan masaay marka jabkaas baa ku dhacay masaay xawaadla waa ku daalaysaan xawaadla waa nin idinka adag idinka xoog badan idinka xoolo badan idinka dad badan idinka hub badan idinka geesasan idin ilaaliyo idin xurey dagaanadiina nabad ilaalin ka ah markii horta inaad arki waysaan nimankan dabeecad waxay u leeyihiin ma arki karaan dadka wax ma arki kara la yiraa yaqaan waad ogeedeen inay budlan habaarayeen masaayidka dhexdiisa koonfur galbeed hadda inkaaraya hata xawaadla waxay ku haystaan mataqaan soo qawaarij ugu adkaado isku xiree intaasi nuu quuri la'yo qawaarijo markii joogtay shibay ahayn markaan khawaarij astronom gobolka aynu xurayna maalin walba shir jaraa'id la taagin maalin walba duulaan soo qaadan ayaga may ka cararayo maxay ula jeedaan waa masayr iyo nacayb ma arki karaan qof horumar gaara ma arki karaan qof xura ma arki karaan qof wax qabsaday ma arki karaan ayagu dhooqadaas iyo wasaqdaas bay iskaga nool yihiin koonfur afrika markaad joogto waxaa jira qabiil qoose la yiraahdo oo gobollada dhan degan haddana guri dhagaxa soo afrika oo dhan kulahayn meel kastana joogo oo guryaha tirtiro dadka shaqaali u yahay ayagu waa sidii nolol ma leh guri dhagaxa ma leh iskuul ma leh nadaam ma leh maamul ma leh horumar ma leh jaamacad ma leh aaliboor magaalo ku taal ma leh waa rafaadsanayaal waa wasaqda soomaaliya waa horumar la-aanta soomaaliya maxaa marka ujeeddada idinku jirtaa maxay tahay inaad maalin walba dad soo weerartaan oo meyd ka carartaan maxay tahay danta idinku jirto anugu ina maalin walba idiwaaniya mashadaal ay ugu shubateen anugu wiilashayda waxaan leeha howtigina ha ku duulina ha dulmina markay yimaadeen mid noola ka riibina warku soo macadda janaalka riyiiraana xafiiskiisa amarka laga soo bixiyey marka ayagoo socda aragtaan sidaad yeeshaan saaka yaala bees ha u dhaafina hadday cararaan ha eriyina hadday isdhiibaan ha dilina haddaad qabataan ha dilina haddaad dhaawacdaan ha dhammaystirina bes markay dhintaan qoryaa ka aruursada markay cararaan ka soo hara warku waa dhan yar sababtoo ah ragannimo dagaal wax la yidhaaha jiro gulnimo dagaal anagu ma naqaani caraaf mayd fiidu lagama duubi karo dhaawac lama dhammaystiri karo dumarka lama kufsa karo odayaalaha lama dili kariyo caruurta nin cararay lama eryi karo nin isdhiibay lama dili karo nin dhaawaca lama dhammaystiri karo haddaad dhaawaca dhammaystirtaan ama maxaabiista dishaan biriya qorya idiin keenayo qoryahan inta dowladda soomaaliya masar ay ka soo qaado qaabka qabiil oo xasan reerkiisa u siiyo kadibna adinka sifar samaysan idinku imaanayo yaa idiin keena haddaad dadka laaysaan xawaal boqol abgaala markaad qabataan boqolka qori ka qaata biriya oo xasan intuu masar hub kale ka keenuu soo siina maalinta dambey keenaan iska dhammayna faa'iidada idinku jirtaa waxay tahay warshadda hubka samaysay idiin yihiin warshadda hubka samayso ay idiin yihiin haddaad warshadda hubka samaysay iska xirto waa problem intiisa la-eg waxaan isku dardaarmaynaa inaan warshadda hubka la xirin oo loo xoog dhammaysa xabadda magay bababac siiyaan fulugu xabadda saa'id u ridaa xabado badan u ridaa dhab tartiib ugu siiya qoriga haabad ka dhaha iska dee baqaarka hubku biri mid kale ka soo qaada xasana qabyaalad ku soo dhiibaayo taliyaha ciidanka iyo waa isku reer masara hub keenaysa soomaaliya kooxda qawaarijta lagula dirirahe xasan reerkiisa uu seena reerkiisa xawaadday kula soo duulaan xawaadla waa ka furara meel hub geynaa la-ana hadda anagiana la kala celihaayo marka hubkii nagu batay problem oo dhan beledweyne boqol gogoloodaa taal maxay ku timida
هو أبقى القواريش كلها درر اللي يري حوالي كل سود دولار وحوالي كصفرت ناقية حتى هو بتاع حوالي هذا يلمي قري كستب قل قرية تاع لو أبقى لك صفرت والله بالله بالله جينا الله عنا وانو بده يبقى هذا هو إن قريب جبنوا أما قريب كذن وسي كذا هنا حتى عرفت وقتها جيني هذا عرفت وقتها الفرنوا مرك أبقى له دجال كمان توه كل شبتين واني شبي شرتين واللي إن قول مجارينا هذا تم مسكف لينا قرية فردية بتين إن إذا كرة حاستنا وحواي لا يبقى قبيل وجزء الصومالي يقدر جاي لا صعدة